qaraxa wuxuu ahaa mid loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Wuxuu ka dhacay meel mashquul badan oo ahayd suuq, gaar ahaan maqaaxi laga unteeyo. Goob jooga goob ganacsi ku lahaa goobtu qaraxa ka dhacay ayaa u sheegay warbaahinta siday wax u dhaceen. Waxaa maanta meeshan ku aragnay dhibaato aad iyo aad u weyn oo shacab soomaaliyeed ku dhammaadeen. Ilaa muddo waxaan arkay 10 ilaa 15 qofood camal arkay. Waxaan hortaaganahay anaga meeshan, waxaana maamulayaasha xawla baariyo, waxaana gaaray dhibkan iyo dhibaatadan annagoo u soo baxnay inaan shaqaysanno, wax qabsanno, ilmeen reerkeen aan biilanno ayaa dhibaatadan ilaahay noola kulmay. Marka alxamdulilaah, ilaahay dadkiisan wax yeelan allah soo hanuuniyo. Wax kale aan dhihi karna malaan, naga shacab soomaaliyeed baan nahnay. Waxaan ilaahay ugu baryaynaa inuu ilaahay soo hanuuniyo, ummaduna inuu ilaahay oo ka dhigo kuwa isku toofiiq noqdo oo iswalaashado oo isdayo, allaha ka dhiga middaas keliyaan ugu duceynaynaa. Waxaan habaarayna malahan, dhibkaana woona gaaray alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muxamed wasalam. walaa hadda waxaan sheegi kara malahan, laakiin waxaa meeshaan arkayay in hadda kulli meeshayd aan ka hadli karaa xawla baariyo maamulka ku-xigeenka xawla baariyo aan ahay. Waxaan ka soo bixiyay lug iyo calool ayaan ka soo bixiyey. Waxaan arkayay laakiin dhowr qofood umeed oo la wado ayaan arkayay. Wax kale aan ka sheegi kara malahan. Cabdulqaadir Cali oo sargaal ka tirsan gurmadka degdega aamin ambalaas ayaa warbaahinta u xaqiijiyey 8 dhimasho ah iyo 15 qof oo dhaawac qaba. Aragnay hay'adda aamin ambalaas aragtay xaqiijin kartaa 8 qof oo dhimasho ah oo aragtay iyo 15 qof oo dhaawac ah. Inta meesha ku aragnay isbitaalada qaar kala duwan la kala geeyey, inkastoo hadda oo tirada guud aanan wada haynin oo inta aragnay sheegay kastoo ka sii badan yihiin oo aan raadinayno, ilaa haddana waa ku guri jirnaa. Gudoomiyaha degmada Wadajir Shii Cumar Qanso ayaa u sheegay warfadyaanada in dhankooday hayaan 5 qof oo dhimasho ah iyo dhaawac oo gaaray 8. Waxaan joognaa maanta hadda kaawa goday, sida aragtaan, oo maanta ay ka dhacday masiibo. Sida warku nagu soo gaaray goor hadda xafiiska aan ka shaqaynaynay oo 12-kii duhurnimo ay ahayd, ayaa waxaa yimid gaarigaasoo halkan shil ku galay. Ciidamada amniga oo meesha joogana ay joojiyeen si ay u baaraan, iyagoo baaritaankii gudihiisa ku jira, oo qofkii darawalka gaariga waday uu gaariga u waday marna gadaal u wado marna horay u wado, dadkii meesha maraayna jiirsiinaayo ayay ka shakiyeen, way u yimaadeen. Marala markii ay darawalkii ka soo dejiyeen oo ay bannaanka ku wareysanayaan, oo ciidamadii halkan ku qoraa isgoyska ee la shaqaynaya degmada iyagoo waraysigii ku jira oo isagay waraysanaya ayaa gaarigii uu watay uu ka soo degay uu isla barti ku qarxay. Waana halkan hadda idin muuqanaysa. Ilaa hadda annagoo barta taagan waxaan xaqiijinay 5 qofood oo meyd ah iyo 7 qofood oo dhaawac ah. Intaas ayaa hadda hadalku marayaa. Nasiib wanaag, ciidamada waxay gacanta ku hayaan ninkii qarxi waday oo gaarigii qarxay darawalka ka ahaa, iyaga oo bannaanka ku wareysanayo gacanta ku haya ayuuna gaarigii qarxay. Waxaana ku wareejinay ciidamada amniga, isla ciidankii ayaa kaxeeyey. Saldhigga degmada Wadajir ayaana la geeyey ninkii gaariga waday. Qarixina hadda ilaa hadda warkaan hayno dhimashadu waa 5, 7 qofoodna waa dhaawac. Goobaha caafimaadka Muqdisho waxaa la geeyey dad qaba dhaawacyo, inkastoo aysan xaqiijin tirada rasmiga ee soo gaartay goobahaasi. Xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir waa markii labaad oo qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo lala beegsaday, gaar ahaan goobta maanta uu qaraxa ka dhacay oo ahayd isgoyska xaafadda Kaawagoday oo ah mid mashquul badan, ayna ku badan yihiin dadka danyarta iyo ganacsata halkaasi nolosha ka maareeya. Cabdulqaadir Okey, V O A, Muqdisho. Buseram ta, segar ta, buseram.